kulanti wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena murtimaal barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay afar lagama dharko nolosha caafimaadka maalka iyo cilmiga afartaa waxyaabood qofka intu u nool yahay adduunyada kama dhargo oo kama haago oo hakaalaha ma yidhaahdo maxaa yeele afartooda markaad eegto waxay ku xidhan yihiin rajada iyo yididiilada iyo jiritaanka iyo cumriga qofka ayay ku taxalluqaan iyo sida kale ee adduunyadu si fiican ee qiimo leh loogu noolaan karo marka waa dhab oo afartaa markaad eegto adiguba aad u fiirsato waxaad ogaanaysaa afarta afar la jecel yahay inay yihiin oo dherag la'aanta waxa keenaya waxa weeyaan waa la jecelyo aad ba loo jecelyahay jacaylka aadka ayaa sababaya markaa wixii inaan laga dhergin amaan laga xiiso go'in ama mar walba kororsiimo loo baahdo oo la yidhaahdo ilaahu yaa kuu kordhiya oo kuu dheereeya oo kuu badiya marka afarta markaad eegto waxa weeyaan waa afar waxyaabood oo ha loo baahnaado yaa laga dhergin weligoode haddana qofku dee aan wada heli karin oo aanay suurtagal ahayn inuu qofku sidaa ugu doonayo uu marka sidaa darteed ayaa jacaylka wuxuu yahay jacayl qalbi dheerar ah ama wuxuuna isaga qalbi dheerar tahay ama isaga qalbi furan tahay ood iska jeceshahay laakiin sidaad ku heshaa ay sidaad doonta sidaad adigu doonaysay inay noqonayn nolosha dadku way jecel yihiin oo cimriga dheer nin walba markuu sacabada sare u taago ilaahay wax ka baryayo waxyaabaha uu ka baryayo waxaa ku jirta nolol cimri dheer inuu ilaahay siiyo iyo caafimaad cimri dheer inuu ilaahay siiyo ayaa ka mid a haddana waxaa weeyaan haddana cimriga dheer lama wada helo waad ogtay dadka iyagoo ducaystay qof walba waqtigiisa laakiin qof maanta intuu doono adduunye hadduu soo dhaqo intuu doono adduunye uu soo maro wuxuu doono uu soo dhaqo siduu doono uu soo noolaado haddaad tidhaahda ka waran maanta adduunyada ma jeceshaa inaad ka tagto kuma odhanayo waan jecelahay wuxuu doonayaa in badanoo kale uu sii joogo in badanoo kale inuu sii joogo ayuu jecel yahay marka noloshana lagama dhergo qofku wuxuu jecel yahay inuu ilaa boqol iyo siyaada inuu iska sii noolaaduu jecel yahay oo wakhti badan ilaahay siiyo soomaaliduna waxay tidhaahdaa iyadaa noloshaasba sidii u adag tahay baan kuu sheegayaa hadday geeriyo ku dayso gabow baan ku daynay maxay marka nolol kuugu taallaa nolol maxay kuu tari hadday geeriyo ku dayso oo dhiman weydo oo cimrigaaga la fidiyo gabow baa meel kuu yaalla ood wax walba uga go'do hurda uga go'do cunta uga go'do dumar uga go'do dumarku rag uga go'aan wax walba wax allay wixii adduunyada yaallay ee xarraga uga go'do qurux uga go'do wax allay wixii adduunyada yaallay ee wanaagsanaaye macaanaa aad uga go'daa kuu diyaaro oo isagoo sinaba aad ku seegayn marka nololi dheerarkeeda maxay kuu tari midda labaad waa caafimaadka dadku noloshu waa caafimaad soomaa noloshu waxay ku qurux badanta oo ku bilan tahay waa caafimaad waa halka soomaalida ay ka tidhaahdo nin bukaa ma billa nin bukaa ama jiran ma billa ma qurux badna wey dhabankiisa ma iftiimayo marka caafimaadkana waa la jecelyahay oo lagama dhergo haddaad cimrigaagu gaaro yahay konton sano waa tusaale maan soo qaadayaa kontonkaa sano laga yaabay in shan iyo afartan ka mida caafimaad aad ku soo jirtay ama sagaal iyo afartan ka midaba caafimaad aad ku soo jirtay eed hal sano xanuunsato ama bukooto waxaad moodaysaa tiyo weligaa aad hal habeen soo caafimaaday lagama dhergo marka caafimaadka mana ogaanaysa waxay kaloo xikmad kale lahay caafimaadka iyo firaaqaduba waa taaj saaran madaxa dadka aan ogeyn madaxa dadka aan ogeyn bay saaran waa taaj boqornimo oo saaran madaxa dadka aan ogeyn caafimaadkana dadka taajka uu u saaranya ma dareensana markay xanuunsadaan bay ogaanayaan firaaqaduna waa taaj saaran dadka waqtiga haysta oo aan ogeyn siday uga faa'iidaysan lahaayeen midda kale waxaa weeyaan iyadana saddexaad maalka isagana lagama dhergo oo qofku mar walba uu shilin u kordho hawadiisuna way korodhaayo way sii badataa baahiyihii dariyiiyo duruuftii waxyaabihii kale ee qorshe uu lahaa ayaa sii ballaartay way ku barraasataayo ku loga fidsataa marka shilinku markuu kordhoba baahi buu keenaa cusub in ilaahay kuu kordhiyo ay kuu badato ayaad ku sii fakartaa nolosha marka waxa ugu fiican baa la yidhi midda aan hoosayn oo faqiirnimada aadka ahayn aanan sarrayn oo maalka laysku imtixaamay aan ahayn ee dhexe ee noloshaada ku filan nolosha middaasa iyo maalka kaasaa ugu wanaagsan baa la yidhi laakiin qofka bini'aadamkii maalkama dher wax walba haddii adduunyada la siiyo haddii xikmad ba waxay leedahay haddii la siiyo bini'aadamka waadi ama tog dahab haddii la siiyo wuxuu jeclaan lahaa iskama iimaansadeene in ilaahay waadi kale ugu daro oo laba waadi iyo saddex yee u noqdaa wixii la siiyaba bini'aadamku wuxuu jeclaan lahaa waxaasoo kale wax la mid a in loogu daro marka maalla lagama dhergo waxaan isagana laga dhergin waa cilmiga oo cilmiga waxaa weeyaan waxay la mid tahay baa la yidhi nin aad wax u bartay oo wax bartay oo wax bartay oo cumrigiisii oo dhan waxbarasho ku dhameeyey cilmigiisii wuxuu la mid yahay baa
ليرة فر بدل جليه بدأ أو فر الجليه اللي جسوا بحيه قيان انت لك بكسو قاضيسة وحيره قيان بكسو قاضيسة بدوين تاسو فر انت تجلس هالفر وتكسو بحسه قيان كلاك انت لاك ولاك يا قيان ك أيونك علمك سوى البؤبرتي علمك أدوية كاستهبالير واحد كلوح حكمت كلا له علمك واسيد بدو كلا لما وضع أركك بدوين تمية وضع أركك ارتاح لنا أنا دات كيستاك هذا وحويان أركي ينولك يدي بيسكودك إن ده وهاك أم بيكو يكود عليا لكن حق كلام بري قلبته وكحك تموذ أركي كرتي علمك واسيد أيون ير ومتكبر أنك ارتاح أنت كلامك جاري كرتي واحد كلوح يدن علمك وحياه حكمت الوش يا كم إذا وحياه ومحشده كوي وحكم إذا علمك وحال يرى هذا مرك الله بتصدى لو بعده مر علي مركو قفكو آد وبتصدى يوجب به بدين واحد كست مرك الله بتصدى ولا قدر كه أما ولا خرارة لكن علمك مرك الله بتصدى وبلو به بدين واسيد قف يملح عبي أكله بيعصب قف عبي أكله هراتكم بيكوسي كأنه كوسي بدينه علمي رواسيدا سوكلالي مركزي كساعته أفرت أوحي أبود لجمدر يا اللي قدر جناه درو حلو بهي هاي يدو ودرانك يباهذي ينلاشي يجري تانك يأبورك إلهي وكون ود حبورين أن أفرت أوحي أبود سكج ألا أي لو بهي هذانا إن لسهم بقرتو ونلاش الله تباب وشيس فإن اللي قدر جيل أوجاده وعافمات وقت قد عافمات هاي ستل الأوجاد اللي جد ذا الوقت قد بكون دنت إن أتحسي خبصته oo maalka aad ogaato inaanu maalka badan waliba kan xaraanta iyo ka dulmiga lagu helay iyo kan xaqqa dadka aanu qiimo lahayn maalka inta yar kuugu filan ee noloshaada dadka bini'aadamka bariyadiisa ee ka dabooli karto uu kuugu filan intuu ugu wanaagsan yahay iyo cilmiga oo ah inaad intaad Ilaahay ku aqoonsanayso iyo xalaash iyo xaraanta aad ku kala baranayso inuu ugu wanaagsan yahay inaad isagana ka barato oo cilmi aan aad ahaan inay wanaagsan tahay in la ogaado dhageystayaal barnaamijkeena murtimaal lamaanta inta ay noo joogo abwaanada haq